dad qaxooti oo ka soo jeeda qoomiyadda Oromadii isla markaasina ka soo baray Qaxay magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo deegaanada hoos yimaada ayaa soo gaaray magaalada oo jaale ku taala xuduudda u dhaxaysa Soomaaliland iyo Itoobiya dhinaceega Soomaaliland dadkani oo isugu jiray dad waayeela kadib markii ay rabshado ka dhaceen magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya kaas oo u dhaxaya dawladda federaalka Itoobiya iyo kilka shanaad isla markaasina ay ka soo carareen dagaalada halkaas ka socda dadkani oo isugu jiray dad waayeela iyo dumar sita caruur aad u yar yar waxa weeye waxa horta markii hore baa qudriya xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland oo amniga dadka dhamaan bas ka koobad waxa weeye dadkan waa dad Itoobiyaana waa dad soo qaxay waxay ka yimaadeen jigjiga iyo wajahada anteeda xagga Itoobiya waa dadkii ganacsatadii ee qaybina waxa weeyaan halka ka ganacsanaysa ganacsigoodu aad ka fududa weey waxaan u dareen hadda xukuumadda Soomaaliland dadkan oo dad dan yar oo macluulaya ku jiraan inaan ilaa imika ilaa xilligii shalay arrintu aan wax la soo gaadhin waxa kale oo wax nagala qabtay amniga taliyaha saldhigga booliska tag wajahale aan ugu mahadcelinayno waxa weeyaan waxaan hadda u dareynaa baaq jamhuuriyadda Soomaaliland in hotel ganacsi oo central hotel central ma hayn karto Soomaaliland ma madan hayn karto waxaan leenahay Soomaaliland mar labaad iyo mar saddexaad ummadan ha qaabashaan leenahay bismillaahir rahmaanir rahiim nuti joolleen Oromadii nuti wajallaqaysa tirabshaan hedduu ragaysa jirti tanaafuu lubbuu teenya arraan tana qeyroo abdii baruu tanbiyyatii qaysatii qaleysa astaatii arras malmaa jirtu yeroontu nu ragaysiennee manaan baanee arraan tana akka malee manaa baanee asitti haala malee ragaysa jirra tanaafuu olbaasaa lammaa magarsaatii fi abiyyu ahmadiis walumaanuu waliigala Oromiyaa guututti namoota asitti akkana rakkachaa jiru kana ayaan waxayna kari waayeen awoodda maartay dariiqa ay ku mari lahaayeen marka hooyooyinkii ciyaalkii waxa sadan ba isku wada jiraan kuwa la soo laayay jijiga ku soo cararayna way jiraan oo waa qaxootigii ugu horeeyay ee soo gaaray Soomaaliland tan iyo intii ay rabshaduhu ka bilaabmeen magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Muqtar Ibrahim Hong Kong TV gobolka Gabeley